warsoo dhawaada ciwaanka kora soo akhrisada horta ciwaanka kora markaas soo akhrisataan aniga xilguntada markaas dhigayna si fiican igu furi doontiin aniga life-ka kuma soo degdega waa ogtihiin baabuur dhexdiisna kama soo galo wax yar oo anigu markaas kala daadsan maahane baabuur dhexdiisa life kama soo galo galabta waxaa isoo geliyey oo degdega ah oo aan la soo galo degdega ah oo igu soo jiraba inaan life soo galaan soo gudbin rabaa fadlan fadlan dadka caawa laga badbaad shaqo waarishti fadlan fadlan anigu markaan oo kale markaan soo hadlo oo idhaahdo qawaarishta waxbay maagan tahay adeero war boqolkiiba boqolah aan kuu wadaa war waxaan kuu wadaa aan soo hubayo soo aan soo hubiyo soo baaray war waxaan kuu hubaa meesha saldhigyadoodii iyo meeshay degeen iyo bartay ku sugan yihiin iyo meesha u socdaan aan soo ogaaday aan kuu wadaa waxaan kaa codsanaa marka adigu nin soomaaliya mata qawaarishta ma necabta iska sheer garee oo dadka soomaalida gaarsii war boqolkiiba boqolaan caawa wada beyshku lifekaa kor u qaada lifekiina anaa faraha ka qaaday dowladdii aan taageersanaa hankeediyan ka dhaca waa ka dhinta waa ka dhinta hankeediyan ka dhinta halkaas qalbigaa aa maaragtay dowladdii maaragtay ka naca markaan arkay odaysigaasan jira oo gurigiisa lagu tunto oo lagu ooyisiinaayo oo xataa haddii uu boos uusan lahayn deganaa inta laga qaado booskii oo maaragtay asagii meel kale aan la dejinayn way awooddaa dowladdu inay qof ka soo qaylisiiso dowladdu sharaf uma aha magacna uma aha shacabkii u dhaaratay dadkii u dhaaratay deegaanka u dhaaratay markaasaan ka qalbi jaba dowladdii war hooy hala sheer garay caawa war hooy qawaarishtiyo gaadmaahan wadaa war qawaarishtiyo gaadmaahan wadaa war qawaarishtiyo meel afsharan rabtaan wadaa caawoy ama rasaasay la degaayaan laba masalaamid iga qoraysiin ama hubay la degaayaan oo caawo sirtaan qarxin doonaan idiin sheegaa weliba sir weyn oo weyn oo weyn oo weyn aan qarxin doonaa ama caawa rasaasi ay meel kasta difaaca waxay u dhigayaan rasaasi kala qaybsanayaan oo carradoo dhan ku kala qaybsanayaan ama meel ay afjarayaan caawa talow ma xarar dheera talow ma ceel dheera talow ma ii sheeg ma wasila talow ma ii sheeg meeshaan leya shabeellada dhex miyaa raggii joogay anaa kaaga dhacayay adugu dadka gaarsii soomaaliyeed fadlan caawa anaa kaaga dhacaya warka aan anigu soo maqlay meeshay fadhiyaan intaana u gelin qawaarishtaan rabaama inaan war fiic war yar idin siiyo warkaa idin siinaya wuxuu yahay qawaarishta maalin dhoweed baabuur itoobiyaana soo gasho oo tiro badan waa ogeydeen baabuurtii itoobiyaanka ahayd oo soo gashay oo tiro badan ahayd baabuurtii itoobiyaanka ahayd oo soo gasho maalin dhoweed tiro badan ahayd waxaa ku hoos qarsoonaa rasaas haddaa ogtihiin hub bay wado hub soomaalidii la yidhi raaca oo nimankan maaragtay hubiya oo raaca la yidhi laaluusha laga dherjiyey lacagaa laga dherjiyey waryaa anigu sidaan qarxinayaa hubkiiyaa gaaray qawaarishta caawo baabuurtii isjiidyada ahedoo waaweynanka badneed oo dhaqaaq weyday oo maalin dhoweed gurguurinaysa ogeydeen waxay qaybinaysay siyaasaday ahayd ma tobaanaa laga celiyey iyagoo hubkaas wada waad ogeydeen waxaa ka fashilma kii balanbal soo galay waad ogeydeen optionkii afraaday ku guulaysteenay dheheen maxaasaa ciidankanaa kala soo baxayna hubaa la gudbiyey meesha la yidhaha caawa wasil inay diyaargarowdaan rabaa wasilay warkayga dhagaysta ree wasil inaad diyaargarowdaana laka rabaa qawaarishta ka diyaargarooba caawa hareeri dheeray soo dhoobteen ayagoo biijiya wata ayagoo wata maaragtay baabuur kaleo ciidan oo cabdibilayaala ayagoo luga ayagoo tiradii ka batay meesha la yidhaha wasilay dhooban yihiin caawa wasilay weliba waxay ku heshiiyeen fid hore aan galna caawa waa ree wasil waxaan la hadlaya ree har dheerana digdhig kalean u wadaa niceel dheer gogolaa taallay oo qawaarishta u taalla ayaantan waa la murmaya gogoshaas ceel dheeraa dhaawac ah aan ku laaban oo noo dhaawacan aan ku laaban laba beelooda ku murmaysay iyo xarar dheera aan ka soo aarsanna rag badana nooga maqan oo toleh laba beeloodaa ku murmaysay ayaantaano dhan beel dhana aa nooga maqan rag badana nooga maqan aan ku laabanna meeshaan la yidhaahdo ii sheeg xarar dheere oo ha noolola soo aara ragaa naga maqane iyo ceel dheera aa noo dhaawacane laba beeloodaa ku murmaysay ayaantaano dhan labada beelood idiin sheegi maayo dadka ma magac dhabo waa niman soomaaliyeedoo badan oo nadiifaha ku jira beelaha laakiin wallaahi billaahi war xaqiiqa oo boqolkiiba boqolaan idiin sheega saddex kun oo nin aa diyaarsan oo la yidhi xardheera ha lagu galo ama ceel dheer ha lagu galo odayaal laga keenay kismaayo carre ilaahay meel walba oo wada laf culuso inay dhintaan maahana aada kaxin karin alla isugu keena meesha runtaa idiin sheegayaa xardheere iyo meeshaa la yidhaahdo iyo ceel dheer waa u degayaa aniga labadiinaba waa laidiin jiraqsanayaa
وسيل عاو وحال وصو أقدقى ما أخانا عنيقى ما لقادي ربا ما سهوبا وحال قلدقى يا مالي حباي وحال قلدقى جيرين لابدا سبيد واي هرير نير ماشي اللي يرا قربته وحا يمت صدح بيتشي يطور يتمن عبد بلاتي من سيد الله إيش يقول دتك إيسو قد بيان واي وايدين ديقى ريو سلو وايدين ديقى أول بوايدين سو ديقى جيرين ريووغي سعد لما دقال اللي ما شروع كليا لما دقال اللي ما شروع كليا لما دقال ريووغي سعد والدفاع عنا يا انت النور هاي اللي ما شروعنا لما انه ورالاه او اسخبتانا وانهشين دونا عدو تنمانا قمد احتالو واح كانان اسكوهي سناني اساقو انا كلافوقي دونا لكن ريووغي سعد قد يدى ان كو دفاع عايو وانا لاشو يديقوي اسكاد عيا نمانكا وايدا اقلو بيهن عاو وانا دين شيقيا اللي ما شروع يا انا هنا سوكرا دحقلنا لما انه المادير هنا وهشيننا اما وادقالينا ها هنا سوكل دح قلنا هذيك الرقة يقبل يا لدينا يا رهيسو عندنا مرضم به واللي بشرق فريسي قال هالله